wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda Soomaaliya ayaa soo bandhigay yeboor qandaraas ah oo la doonayo in ay ku tarmaan sidii loo soo daabici lahaa calanka Soomaaliya ee saxda ah. Wasiirka wasaaradda Maxamed Miir Maareeyaha oo sheegay in tan iyo burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya 1919kii in siyaabo qaldan calanka loo soo daabacayay, taasna la doonayo in hadda laga gudbo. Warqaddaas annaga ayaa soo saarnay waxaa jirtay in tan iyo burburkii ay dadku iska gadanayeen mar kasta oo buluuga, xitaa waxaa jirta dadka calanka ku dhigay xidiga dheeraad ah, ayuu yidhi wasiirka oo khadka telefoonka nagu warramayay isagoo ku sugan caasimadda dowladda federaalka waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warqadda ay wasaaraddu soo saartay ayaa waxaa shirkadaha lagaga codsanayaa in ay la yimaadaan qorshe saxa oo ku saabsan calanka Soomaaliya, waxaana shirkadaha laga doonayaa in ay keento naqshado iyo waxyaabo ay ku kooban yihiin calanka dowladda federaalka waddanka Soomaaliya. Calamada la doonayo waxaa ka mid ah kuwa la suro xarumaha dowladda iyo kuwa wasaaradaha, safaaradaha, iyo weliba kuwa gaadiidada lagu xidho, iyo xitaa baraha guluuska oo kale ee lagu xidhayo weliba jaakadaha sid ama koodharka. Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Muqbaayaha Caalamiga Badcast 24 TV, Hargeysa.